مايرك دقمدا عرقبة اسماعيل حاج نور ايا سموق يميسان للوغو سودوي مغالا مدح دا قوبل كسناق عرقبة كدي مركي مايركو كسو لابتاي سفر لابا بلود قاتي اوغو مغنا عرق انجريسكا وحانا قولها ديگان كي شعبي مغالا دا عرقبة ووتي قاديد ادو تيرا بدن اي مايرك كغورتكين مسافة صدن كيلومتر دين عقلبت كغبيغان مغالا دا عرقبة وحانا مايرك مركي وسوق عدي مدشي سودوين تو هالكا سميد مدو قعان قادي دادكي مدشا سودوين تو كسقنا انتا كدبنا وحا مايرك اللوسو قلبي دين عقودها مغالا دا عرقبة يدو جدد كي شرعي دا ووين مغالا دا ناعي دوبناي كما ناد دوينا شعور دارين ودنايد حمبارسان اسوغو مايرك كنا دح مشاعي دادوينيه جدد كي شرعي دا دوبنا اسو دوين تي وحانا دادكي سودو وي مايركا هالكا سكرا اللي مايركا دقمدا عرقابة اسماعيل حاج نور يا مسؤولين ادو ترابدان ودمان تدب شعبك مقالة عرقابة وقمهاد عليي سودو وين تبالارين يا مقا يميسان كلا يا مايركو دا كوقابلين عرقو اح قدوميه قد دا قمان قابدا سودو وين تا وحانا هالكو سودو وين مايركا وين بدان سعلان لك قمقنا waxa halka ku diyaara dhamaan golihii deegaanka iyo dhamaan madaxdi gobolka heer gobol halka ay ku sugan yihiin si ay u soo dhaweeyaan maayada deegaanka oo maanta oo bisha 26 Juun ay tahay ku soo beegmay magaalada Ciirgaabo ayaan waxaan leenahay welcome soo dhawow soo dhaweyn wanaagsan ayaan leenahay dhamaan shacabka halka ku dhan yahay intii aad naga maqlay waa laga maarmi waayay gudoomiye aad baa lagu baahnaa roso dawow bulana maayir waa soo daashay inta badan waa soo saartay waxa ay noqday maayay ayaa dadweynaha sanadka ku soo dawow ergabo magalada maalka waxay waxaan rajaynayaa inaad hawlo badan iyo nidaam badan oo intii aad maqlay aad ku soo guulaystay aad ugu soo kordhin doonto anuna waanu ku warramaynaa waddadii dee meel wanaagsan bay maraysaa hawlihii magaaladana way socdaan nidaamku wanaagsan yahay soo dhawow mayorka degmada ciirgaabo ismaaciil xaaj nuur oo ka mid ah guddiga heer qaran ee dhismaha waddada gobolka sanaag iyo togdheer ayaa shacbiga gobolka sanaag ay ka naawilayaan inuu qayb libaax ka qaato taabagelinta dhismaha waddada shaqadeedu socota ee gobolka sanaag marka hore ilaahay baanu mahadnaqaynaa ilaahay dadkeenu soo celiyay dadkeenu ummadda reer ciirgaabo oo meel fog loogu timid 30 kilomitir ah oo isku duuban rag iyo dumarba dhalinyaro iyo waayeelba culimo iyo erooraba waxaan leeyahay idaan halmariya meel laakiin waxaan leeyahay ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu idinka halmariyo degmadeenna ka dhigo barwaaqo iyo bashbash khayr na ina siiyo waxaan idinku bishaareynayaa reer salaam oo bekeen guuday inuu kuntay yahay wadada ciirgaabo iyo waxka qaladka iyo horumarka degmada ciirgaabo iyo degmada waxaan kale idin sheegaya dadka kale reer somaliland oo waxaynu ku darsaday ama aynu ku darsanaya ayaa jira waa isborsan doonaa waa aynu muddaynu kala maqnayn hawsha aanu tagnay markaan idin ka warramo dhammaan qurba joogi reer salaag waa in soo salaamayay oo maxamuud maxamed xasan saraaf caynaba news ciirgaabo